dowladaha suuriya iyo sacuudiga ayaa qaadaya tallaabooyin ay dib ugu soo nooleynayaan adeegyadii qunsuliyadda iyo duulimaadyada labada dal markii ugu horreysay muddo ka badan toban sano oo xidrhiirkaasi u goona war murtiyeed wada jirah oo ay soo saareen labada dhinac khamiistii ayaa daba socday booqasho diblomaasiyadeed oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan suuriya ay ku tageen sacuudi carabiya taasoo ah tii ugu horreysay tan iyo markii boqortooyada sacuudigu ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay suuriya sanadkii labo kun labyo tobankii xukuumadda riyaad ayaa ka fogaatay dimashik xilli uu madaxweynaha suuriya bashaar al asad uu si bacan u caburiyey mudaharaadyo nabadeed sanadkii laba kun koob yo tobanku aasoo lagaga soo horjeeday kadibna waxa ay taageertay dowladda sacuudiga kooxaha fallaagada ah ee u dagaalamayeen xukunka ay ka tuuraan bashaar al asad madaxweynaha suuriya burburkii cilaaqaadkaasina waxa uu ugu dambeyntii sababay amaba uu keenay in dowladda suuriya laga saaro ururka jaamacadda carabta si kastaba ha haatee sanadihii lasoo dhaafay kadib markii madaxweyne bashaar al asad uu xoojiyey gacan kuhaynta xukunka iyo talada dalkiisa isla markaasina uu qabsaday inta badan oo uu soo afjaray mucaaradka dalalka deriska laha suuriya ayaa bilaabay inay qaadaan tallaabooyin ay dalkaasi dib ugu soo celinayaan xayndaabka carabta iyo inay caadi ka si dhigaan xidhiidhka hogaamiyahooda isbedeladani ayaa xawli ku socday tan iyo lixdii februaario ee sanadkan dhul gariirkii weynaa ee ka dhacay turkiga iyo so suuriya kadib waxaana xusid mudan in dowladda shiinuhu ay dhexdhexaadisay dib u soo celinta xidhiidhka sacuudiga iyo iiraan kuwaasoo kala taageerayay dhinacyada iskaga soo horjeeda iska horimaadyada iyo dagaaladii ka dhacay suuriya